السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونكي حيل قنت ذاها إن سيدا أود أكتين ساكا واحد عايشير قلا بارلمان كو يرنيين وحال قول داريني إن نكي مدحوينة وهراء هانشري محا عبد الله فرماتشو ودول دي لقا أود بدي شاني تمكي مي ماركتي حسن شيخ محمد ومدحوينة كان نقضي إن نكي عبد الرحمن عبد الفكورة ها أيام ميكروفون كقبصدي وكهالي هذا لبضان ماركتي eddi oo soo jeedin jiray waligiisba iyo ad kale oo ku cusbeed oo meesha aniga ahad koran afkiisa ka maqalno in kan maxaa Abdullah Farmaajo oo raali galiya raali galina kama hayo mid qanna kama hayo mid shaqsina kama hayo Aws Abdirahmaan yiri Abdirahmaan oo saakada rabo inaan kula hadlo ninka ragga adduunyo ma joogno sharciyaala ama Soomaali sharci ma yaalo sharci lagu ka macnaha ii sheeg lagu kala baxo oo shaqsiga dambiga geysa sharciga la soo horjeestay mid Soomaali ma gaarin heerkaas wali laba masala saaka mid ku soo jeedinaya inaad yar macaanu calaacalka aaga waana dhibaya calaacalka naga daa aysa ahayn rag waa kala arsadaa arso intaas ka badan ku dhimaaya Abdirahmaan maxaa Abdullahi Farmaajo waa qodob dastuuriya qodobka saaka baarlamaanka lagu dhaarshay uu horimid Xasan Sheekh Maxamuud ka horreey oo ku dhaarto xilwaana waligiis dhacayn ah nin kastoo madaxweyne soo noqdo waa qodob dastuuri oo horyaalo oo ku dhaaran doono taas kama celin karta sharciga waddanka ku qoranta waxaan ku dhaqanahay sharciyan ku dhaqanna laakiin ina adeero is horistaag maalin kasta iyo ismatuuxida kaliya iska daacdo qofna la socod kaliya adduunka meel guma gaaro siyaasadadu waa kaliya connection kala ma leh dad lama socod kaliyana meel ma gaaray sida Abdirahmaan adduunka dad kala duwan oo Soomaali oo dhan ka kooban yeelo markii hore Abdirahmaan saaka baarlamaanka markii gacanta taageen oo codka ay maaragtay ay aruurinayeen oo gudoomiyaha baarlamaanka yiri intii hadalka Abdirahmaan raacsan gacanta ha taagto intii kala oo maaragtay aan ogoleyn ha taagto dad maad helin dadna gacanta kuma taagay runta ku sheegay runta ay saaka nahay inaad eero waana dhibaysaa kugu ehelana dadka ka dhalatana dad meelaha ka calaamahan waa ama dad arsada ama dad samra labaas mid weey Soomaaliyana sharci lagu kala baxmay yaalo inaad aro calaacalka naga daa inta san ka codsanay Abdirahmaan waana dhibaya calaacalkaagu maalin kasta inaad la soo taagnaato aniga hal ira la galiyo oo aan lacag ku noqonayn adduunyo ku noqonayn adigana kuma fiicna anakana nooma fiicna magac anagana way damage gareynaysaa naga daa Abdirahmaan maxaa Abdullahi Farmaajo xaq dastuuri u lahaa saakay in la dhaarsho Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyayna waa la dhaarshay ina maxaa Abdullahi Farmaajo uu saka laga hadlina dhaarta la dhaarinayo qaraxa ka horreeyay laba maalmood dagaalkeeda socday qaraxana ninkii hawiye isu keenin jiray oo dhaqanka hawiye ka hadalsiin jiray ayaa hoteelka degaraa xaad ujeedkana wuxuu ahaa xaadiyo inay hawiye isu keenin oo aan hawiye laga hadalsiin oo ujeedku ahaa qaraxa hoteel annagu waxaasoo dhan waa fahansana waa hoteelka loo weeraray inaa odagii dhaqankii hawiye u weynaa oo meesha deganaa inuu sahawiye isugu yeeran oo yiraahdo waa xaaraan in maxaa Abdullahi Farmaajo baarlamaanka ma hortegi karo waxaan waa maahan dambiyaa lagu haystaa oo xoogaa magaalada Galgalataa la diiday waa taa Al-Shabaab loo geliyo laba maalmood ka dagaalamaysay ma shalay iyo maanta waxay u dagaalamaysay Al-Shabaab waxay ahayd daraad iyo tiko horis waxay u dagaalamaysay inaan laga hadlin ninkaan yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ma halkaan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhihin maxaa Abdullahi Farmaajo dhaarta la dhaarinayo fahantaas inaad taas fahantida lagaa rabaa keligaadoo mutaxan meelaha iska joog.